waa maxay amhaarada ku soo qulqulayso galmudug gaar ahaan dhuus mareen waxaan filayaa intiina badan inaan la socotiin mugta inay jiraan amhaaro badan oo aada u soo buuxu dhaafiyay magaalada waxyaabaha cajaa'ibka ee aan la yaabo waxay tahay intaan arrintan fiirinayay inta badan markii dadkan ama qoomiyaddan amhaarada imaanayaan waxay soo maraan baraha kontaroolada markaas ciidanka ay joogaan dadka lagu kala ogaado fadlan sheer garay haddaad tahay muwaadin soomaaliyeed fadlan sheer garay dadka kaloo soomaaliyeed gaarsiiya ma garan karo siday kusoo dhaafaan way soo dhaafaan tusaale ahaan anagoo kale markaan rabno magaalada inaan ka baxno ama markaan rabno magaalada inaan soo galno waxaa qasaba in la ogaado meeshaan u socono iyo ciddaan u socono runtii oo ah mid wanaagsan laakiin dhinaca kale qoladan way soo dhaafaan baraha kontaroolada ayagoona la ogeyn meeshay u socdaan meeshay ka socdaan waxay yihiin iyo waxay qabtaan marka maskaxdeyda su-aasha ka dhex gooda waxay tahay intay wax ka qaldan yihiin waxaan ka hadlayno soomaali maaha waxaan ka hadlayno waa qoomiyad la yidhaahdo amhaaro oo inteena badan ka warhayso taariikhda naga dhexayso annaga iyo dadka ah runtii dadkan waa dad aaminsan inay ka aqli badan yihiin dadka intooda kale ka qoomiyad amhaar ahaan magaaladana waxaa u moodaa inay aada ugu soo badanayaan anagoo arkeena mar walbo marka ka dambeyso faamiliya cusub inay soo galayaan ayagoo wata caruurtooda odayaashooda iyo habrahooda magaalada markay soo galaan marka ugu horeysa waxay sameeyaan waxyaabaha cajaa'ibka ay sameeyaan taatikooyinka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah magaalada markay soo galaan toos waxay abaaraan guryaha markaas dhismaha ku socdo qabyada ah meeshaasay fariistaan ayagoo og inaan laga kicinaynin intii muddo ah oo qabyada uu yahay isla maalinta ay yimaadaan waxay sameeyaan ama ay durbadiiba maxaa layidhahdaa ay ku guuleystaan inay helaan simikaar simikaarada aa u moodid inay aada u fududdahay in la helo ama soomaali ahow ama wax kaleba ahow simikaarka markay helaan waxaa u fududaanaysa durbadiiba inay shaqada galaan shaqadooda waxa la yidhahda waxa waaye gaining no lose waa un hel waxna yeesan kaa lumin warqad yaray simikaarkii soo furteen lambarkiisa ugu qoran simikaarkaasay ku shaqo tagayaan shaqadooda waxa waaye in adiga lacagta lagaa qaado shaqo kale maaha shaqo kale kaama galayaan waa lagu imaano walaa loo isiiya lagu leeyahay nuska dollar halka dollar adiga waxaad leedahay waa maskiin waa ilmadow hadduu maskiin yahay waa ilmadow yahay qofka maskiinka waxaa lagu yaqaanaa markii la siiyo nus dollarka ama 20 cent markii la siiyo baahidiisuu ka fargarayaa oo wuxuu tagaa markaas dukaanka ugu dhow oo markaas uu dhihi karo ali lahay dukaankan waa ka helay baahidaada gaarka ah oo wuxuu markaas u baahan yahay soo iibsadaa laakiin ayaga sidaa ma sameeyaan cagsigeeday sameynayaan lacagta waa lagaa qaadaa markii lacagta lagaa qaado oo mobilkooda ku haystaan waxay kale sameynayaan isla cuntadane isla adigaa lagaa qaadaa maantoodo markii lasoo dawarsado waqtiga cuntada markii la gaaro waxaa la tagaa maqaaxiyada magaalada maqaaxiyada markay tagaan waxay meeshaas ka helayaan cunto free ah oo fresh ah lacagta adigaa lagaa qaaday cuntada adigaa lagaa qaaday sidoo kale hoyga freega ahna adigaa lagaa qaaday badanaa inta badan markay degaan guryaha qadiimiga dadka milkiilayaasha waxay ku qasban yihiin inay iska raraan waxay fursad ku helayaan marka inay degaan guryihii hore oo magaalada oo qadiimiga ahaa taasoo cidna aanan la xisaabtameynin cidna ku dabagelaynin waxay rabaana ka samaysanayaan meeshaas waxay ka heleen cunto friya lacag adag lagaa qaadayo iyo hoy friya biyahane hadduu markaas masaajid u dhow yahay waxaa la isticmaalaa baraagaha masaajidka haddii kalena cidaha dariska laga qaadaa ayagoo ku gambanayo inay yihiin maskiin anagana waxaan dhahnaa waa ilmadoobay naga siiya ilmadownimo hadday wax tarayso markii soomaalida ay jireen sacuudi carabiya maxaa looga soo tarxiilaya waxaa loo dhihi waaye waa ilmadoobay naga daaya ayagoo welitoola keenayo muqdisho oo waqtigaas
xaalad adag ka jirta hawsha sidaas way ka fogtaa ina aragtay inay ku ciririyaan dadka gaar ahaan dadkeena tabartaya familyga habarta waxa waaye weena way dabarsanay gabadha yarta ugu yar guriga way dabarsanay wiilashana aseeyaal waaye waxay booska kala baxayaan inta badanba booska ay kala baxeen ciyaalkiina yaryaraay oo caseeyaasha ahaayeen dadkana waxaa u moodaa inay aada u xiiseynayaan inay dadka ajnabiga ay u caseeyaan kabaha waan garan lahay sababta ayagoo ah dadka xaqa nagu leh oo waajibka naga saaran diiniyan iyo sharciyanba ah dadka muwaadiniinta ah oo maxay leedaa shaqadan qabanayo si ay u helaan noloshooda maalmeelka waxyaabaha kaloo cajaa'ibka waxa waaye lagu arkay dadkan intay joogeen magaalada dad badan ay ii sheegeen anigana aan fiiriyey cid walba oo inaga mid aana tijaabini karto haddii aad tiraahdid faatixada akhri ma yaqaanaan faatixada ma akhrin karaa inta badan qaarkood haddaad tiraahdid shahaado ma ashaadan karaa iladaa ajirka laga faa'iidayo qof aanan la ogeyn waxay yihiin ma garanayo waa aragteen dadka carabta ay markay magaalada yimaadaan salaada safka hore kugula tukanayaan markii laga baxne masaajidka ka istaagayaan dhibkaasaana haysto ardushaamaa ka nimid waanahay suuriyaan waad ogtahay lacagtaada meeshay ku baxaysa marka laakiin dadkan odagooda weyn iyo wiilkooda dhalinyarta iyo habartooda qof masaajid soo galaya ma laha masaajidka hortiisay joogaan meeshaasay kuga sugayaan qaarkood waxay iska dhigayaan dad naafaa ayagoona naafa ahayn si adiga lacag lagaaga qaado qof walba waxa waaye odayga iyo wiilka iyo dhalinyarta waxay isku soo taagayaan qamiis weyn cimaamad madaxa lagu soo xirana abarta dirac weyn ee waxay isku sii deynaya xijaab weyn yaa yaqaana waxay yihiin haddii aad tiraahdaa shahaado ama faatixada akhri ama qul huwala akhri ma akhrin yaqaanaan waa lagaa sii soconaa maxaa yeelay ayaga sharcigooda waxa waaye in adiga wax lagaa qaado sidii lagaaga qaadi karo anagana waxaa ku dhiganaa inay yihiin maskiin iyo ilmadow wax maskiin la yidhahdo ilmadow ma jirto anaga kama hanti badnin kama lacag badnin ayagaa warshado leh oo wax soo saar leh oo dowladdooda maxaa leedahaa og meeshay wax marsiinayaan anaga maxaan leenahay warshado ma lihin wax soo saar ma lihin intay soo saaraan sanadka anaga ma soo saarno sababta inay udhex joogaan waa maxay wax badan anaga aanan ogeyna jiro laakiin waxaa muhiima in la baraarugsanaado dadkeena qaar waxay taagan yihiin magaaladeena waa caasimad marka waa in cid walbaba laga helaa cid walbaba laga helaya waayo ma kuwaanoo kale ah fadlan sheergaraya muuqaalkan waa muhiim qof walboo damiir soomaaliyeed ku jira inuu sheergaraya qofka la rabo in laga helo ama qof walbo magaalada waa in laga helo markii leeyahy dadka noocaan oo kala miya dadka noocaan oo kale magaalada waxay ku yihiin dhibaato waxay ku yihiin maxaa la yidhaahdaa derbi oo dhib walbaba keenaayo waxaa muhiim ah in laga qabto magaalada waxaa muhiim ah inaan loo ogolaanin maanta maxaa la yidhahdaa qofka joogo kontrolka askariga waajibaadka saaran waxaa waaye waa inuu ilaaliyaa waddanka iyo dadka waa inuu ka ilaaliyaa waxa suugalaya usoo gudbaayo aan la garanaynin aana la lahayn meel loo raaco dadkan fadlan hal iska ilaaliya hay-adaha u qaabilsan arrimahan waxaan jeclaan lahayn inay dabagalaan ilgaara u lahaadaan dadkan inta badan islaam maaha dadkan nala joogo inta badan islaam maaha raggooda iyo dumarkooda fadlan ciddaan lacagta siinayna aan ka warhayno ugu yaraan imtixaan yaraa marsiino si aad u ogaatid lacagtaada meeshay aadayso haddii aad leedahay hadduu gaal yahay xataa waa maskiin oo waa caawinaa
مسكينك واحد لو يغانا مركي وقبه هي عالماد أو واحد لصيو تكانك وده وتباسو صو يبصدو بهديسة لكن واحد والبه وقبه هي أدي وكاك هذا سل عقلان وكاك هذا وحرف ذا الوصو تو بري آت كان ويا غانا وان حرف ذا سردونك